haddiise aan sii kala qaado oo aan si kooban u cabbiro xaaladda maanta, maanta waxaa xiran saaxada siyaasadda oo ay ahayd dowladdu in ay ku howlanaato sidii loo sii ballaarin lahaa, dadkana loogu dhiirigelin lahaa ka qaybgalkiisa. Xirnaanta saaxada waxay yarayn kartaa ama meesha ka saari kartaa in lagu kalsoonaado howlaha muhiimka u ah qaabaynta siyaasadda loo dhan yahay oo uu dalku yeesho, sida kow, dib u eegista dastuurka oo muhiim u ah geeddi socodka dowladnimada Soomaaliyeed laguna horumarinayo; labo, dib u eegista sharciga xisbiyada oo muhiim u ah dimuqraadiyeynta dalka iyo horumarinta ka qaybgalka siyaasadda; saddex, dhammaystirka sharciga doorashooyinka oo muhiim u ah in la helo saaxad siyaasadeed oo loo siman yahay; afar, iswaafajinta doorashooyin ku salaysan xisbiyo iyo nidaam matalaad oo lagu hubinayo ka qaybgalka siyaasadeed ee loo dhan yahay; shan, qaabaynta iyo ka heshiinta deegaan doorashada ee doorashada baarlamaanka ee 2020. Intaas waxay muhiim u yihiin geeddi socodka dowlad dhisidda iyo dimuqraadiyeynta dowladda cusub ee aan hiigsanayno. Sidoo kale, maanta waxaa soo ifbaxaya raadadka biseelyarida naga haysata dhanka wada shaqaynta lakabyada kala duwan ee heykalka dowladnimada. Haddii kow, labadii aqal ee sharci dejinta ay leeyihiin sidaan kuma wada shaqayn karno; labo, haddii dowladihii xubinta ka ahaa dowladda federaalka ay leeyihiin sidaan kulama shaqayn karno dowladda dhexe; saddex, haddii xisbiyada qaarkood ay ka cabanayaan in la caburinayo lana baalmarayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal, soma habboona in habdhaqanka siyaasadda iyo sida ay wax u socdaan wax laga beddelo maanta. Waxaa intaas dheer walaalayaal, dareenka maanta dadkeenna ee gaar ahaan ee inta danyarta ah inaan ayadana meesha uu ku sugan yahay wax isaga sheegno, walaalayaal, waxaa lagama maarmaan ah inaan tilmaamo muhiimadda ay leedahay ka fogaanshaha abuuris xaalado kala dhantaalaya ciraaqaadka dowladda iyo shacabka, isla markaasna luminaya waqtiga qaaliga ah ee ay u baahan yihiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay kaga tashadaan qaabaynta mustaqbalka. Maanta waxaa muuqda jawi ay ku dheehan tahay cabsi iyo caburin. Ciriiriga saaxadda ma saameynayso siyaasiyiinta oo keliya, ee waxay sidoo kale saameynaysaa dareenka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed oo dhan. Tusaale ahaan, dadka danyarta ah ee noloshoodu ku tiirsan tahay dakhliga maalinlaha ah waxaa ka soo yeeraya cabashooyin ballaaran. Kii gaari gacan ku xamaalanayay iyo kii gaari dameer ku shaqaysanayay iyo hooyaday ilmaha dusha ugu xamaalanaysay iyo tii waddada dhinaceeda shaahi ku gadaysay way ku adag tahay maanta nolosha, maadaama ay marar badan magaalada kala xiran tahay, isu socodkana uu adkaado. Sidoo kale, waxaa cabanaya kuwa ku shaqaysta baabuurta wax baabula, sida kuwa qaada badeecadaha dukaamaysiga xaafadaha, kuwa ka shaqeeya dhismaha ee baabula dhagaxa, arada, luuradda iyo wixii lamid ah, oo marar badan waddooyinka ay ka xiran yihiin oo aan fursad u heli karin in ay shaqaystaan si ay utumyoonki u helaan. Sidoo kale, marka kii maalgashiga sameeyey ee dhisay hoteel bilicsan ee leh adeegyada shirarka lagu yidhaahdo laguma shiri karo hoteelkaaga, weliba si gaar ah shir siyaasadeed laguma qaban karo hoteelka, sooniyad jab kuma aha kuwa kale ee samayn lahaa maalgashi sidaasoo kale ah ee magaalada iyo bilicdeeda soo celiya. Soo ma aha hoos u dhac sidoo kale
كيمت دخلك الدولدة أي كهني لهيت إبك أذي جداس عشورتك للدول الدولدة كسو قلي لهيت لعقاها اسوي ذات سنة سو إيضو الناشا كما باطن سو دوكرة هي أداها دستورة سي أي أقوة تنميان شرعية لغما مارمان كأوة دولد بسيدة يددين تسياسة عد وترماميسة ماشاء الله سعوده سي أن لوغك لهم وسيان لو كلا هبابين وضد دير الدولة بسيدة لو مريه وحي إبا هنيهين إلا احترامه لقرب استاغه لو نمضح بنيه شقوي كود الله إقمضي اي اهو بارتين وحاهو بالأخ وان شك كجرين إن هدانك سر الدولة دا آني كوهشين إن آني كتلين مرنبا إن دك الله بهم حسن يا شيخ وحاها بورمانتا وقال يا شيخ دولدة إن يكور قبان تبشرة يطاها كسو ويرية دك صومالية بود أهم ولا ليال شك نوغ مجرى إن سفر كان لبو قاري دولدة مدى ميسترا أوله قرن مبوه له وبيريها سهي سنة أي تهي كالسوري إيوه إسآمينات لإسآمينه إسآمينات نحمرتها بك الصومالية تحذوذة إيه بك إيه دولدة هذي آني إسآمينات داس إيمانين هوري أسعونين هدبا مانتا وحال الجيدة وقتي آن هبدلة كتوسي لهين ونبا مانتين وبنتن لهين قابلين تصومالية دا عصب أسور تقلك أر ومحاي صومالية داس عصب أسور تقلك أر ولا ليال وحا مانتا وحا مانتا كتا غنهي وضو كسي تكسرين صوماليا عصب أو كدوهم تيشالي وحان آمن سنهي إن صوماليا عصب أي كرر بانتهي بمان أسبابه سببي إن آن قبض عنه هو قدير إي آن مانته كسو بحينه أسبابها وحا أبوه وي بورس لآن قدقنك بورس لآن قدقن إيو قدقن لآن حيرك قدقن دلك labo adaadis iyo abuurin ku saleysan takrifalka awoodda dawladnimada saddex xakamaynta ama xirista saaxada siyaasadda iyo xurnimada abuurida ra'yiga qofka